wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somaliland oo uu heliyagaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka shekhmoorle oo laga hirgelinayay dugsi sare oo hoy ah. Ugu horeyn mas-uul ka socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyay shirkadda dhisaysa dhismahan inay dhisaan dhismo tayo leh. أحمد أبوكر محمد أجسماء جودة وسارة وحبرشة دي سينس كعيات تلمامي أهمية الدكسية دا بوردين كي كقا تنتهي دا وحبرشة دالكا gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diiriya torno oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in 20-ka bishan aynu ku guda jirnay ee abril si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha dugsigan sare ee hoyga. Thank you.